بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسو بان خيارتنا دنيد عيارها تيوب كوحران كسو دوادا برامج كامحا عصوب وحان دينهنا ورقي وقدن بيه دنيد كوباد عاكتا عالم كان محا كد عاي كلامدي هبين كي حاليتو للاقع عياري ايان سيدو كلا دينهنا سمر كان دين كوكسو قدبين دونا ورقي وقوا وينا شكوين حيسا بدان وكسابسا عالم كوباد عاكتا ايان دينهنا ورقي وقدن بيه سوغ كلا يبسيقا حالانو تجابد عافمات كسيتي وقا قدبي نيكي امبابي او كدغي مغالادا مدريد او ودنكا اسبين رونالدو او كدغي مغالادا مانشستر ولي بحيطة شكوين كلاو حيسا بادن او كوبادا عاكتا كوسابسن نيكي ديغيا او كياب سادي آليسون يو ولي بنيكي ادرسون اها كالوب او اساقوله اناغو عيدنا نما جوجين كرايسو مخو كسميه توبركي حديقا كوخدا كوبدا عقتا اي ليفربول اي سمينين كوايا كوا كاله يو وليبا كولان كاوا ليفربول ماركلو عياري دونتا ولا فاينل كاله ايانو داوان دونايو ولا سيتي وليبا ليفربول هوريال كان ددان غاربه ويليان كوايا كوا كاله برامجكا مها عصوب اياد كغا بوغان دونتان kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub waxaan markaas idin kugu soo gudbinaynaa warxiisa badan intaan guda galin laakiin waxaan ogeysiinaynaa barteena Facebook maanta 9kii qadar 7 daqiiqo subaxnimada inaad markaa ka daawan doontaan warbixin xiisa badan oo ku saabsan sirta iyo mucjisadii Madrid xilareedka wadarada ay sameeyeen hal sabab ba jirtay hal sir sirta oo soo ogaanay warbixin documentary oo idin kaga diyaariyay qisay iyo qays baan ku baahinayaa barnaamijka barta Facebook ayaad ka heli kareysaan halka tago dunida ciyaaraha linkiga hoose ama description ka aad wada maasantiin hadaba aan ku bilownay nadiga kubada cagta Viola habeenkii xalay tolo waxay lagaday kooxda kubada cagta Roma ee wadankaas Italianiga kooxda ka dhisan caasimadda wadanka Italianiga ayaa habeenkii xalay tolo 2 gool iyo waxba looga adkaaday samarkana Gonzalez iyo waliba xidiga Benaventura ayaa meel saaray samarkana dhagaha ka garacay Niki Morini aha guldarro kale baa ku dhacday odago boodbooday baa la arkay odago waa way guldarro uma adkeysan karayo wuxuu doonayaa booskiisa lixaad iyo waliba melaha inuu ciirsado hadda markaasi Lazio buu doonayaa inuu soo qabto laakiin guldarro baa ku dhacday waliba isaga iyo waliba Viola way isku dhibco hadduu badiyo Europe League buu isagu aadi doonaa laakiin sanad kale inuu Conference League ka sii ciyaaro ma doonayo hadii uu ku guuleysto Janis bay u noqon doontaa waan arki doonaa markaasi League 1 ka markaasi League 1 ka Ingiriiska laga hadlayaa play-off ba jiray xalay tole Sheffield Wednesday iyo Sunderland aad waa ciyaaray Sunderland League 1 ba kasoo dalacaysa malaha Championship ki way u soo noqonaysa marka leego Sheffield Wednesdayna meshada bay iska joogaysa waaway iska kacsanaan jirta Sheffield Wednesday hadda waxa waaye waa iska aad xaalkoodu ma qurux badno marka waa ka hadaba sheekooyin kale wararkii ugu dambeeyay dunida kubada cagta baan aadi doonaa ninkii markaasi Ronaldo waxa uu isagu ka safray magaalada Manchester wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isaguna soo ku faraxsanayn xaaladda Manchester United xog kale waxay sheegayeen inay ahayd safarkiisa ugu dambeeyay Manchester United ka hor inta uu kooxda go'aansan inuu ka tago markaana uu macsalaameyn doonaa ash-shayatin al-humr kooxda markaa ka dhisan magaalada Manchester guldarradii ku dhacday kooxda kubada cagta United marka ay la ciyaareen kooxda Brighton ayaa sabab u ah ciyaarta gabagabadeedii macallimiintii markay baxeen isaguna gaarigiisa buu qaatay airport-ka buu toos u aaday waliba xitaa wuxuu ka degtay wadankaasi Portugiiska walaaladiisa buu halka kula kulmay Manchester Evening waxay tilmaamaysaa kaliya inuu sugayay maamulka iyo tababaraha inay markaasi meesha ka dhaqaaqaan kadibna durba gaarigiisa buu isagu qaatay airport-ka buu aaday diyaaradiisi ninkan waa diyaarad baa loo raadinayaa buug baa loo sameeyay ma jirto haduu isagu markaasi ku fakaro baxaya diyaaradiisu waa soo caga dhiganeysa waana lagu kala tagaya hadaba barta rasmiga ee markaas isagu ku leeyahay ayaa la tilmaamaya in qaar badan oo Man United iyagu markaasi ay kaga hadleen isla markaana comment ay u dhigeen waliba xitaa waxa leeyahay ninkan sawirro uu soo dhigay iyo waxa uu kula jiray qaar ka mid ah saaxiibadiisa walaaladiisa waxaanu yiri waa wax wanaagsan walaalkaygiyo mar kale inaan ku arko ayuu ku yiri bartiisa rasmiga ee Instagram-ka hadaba nadiyo kubadda cagta Man United iyo waliba ninkan xaaladoodu ma qurux badno inay kala tagayaan ayaaba suuragal ah leeyahay haa Cátio Avero ayaa dab ku sii shiday ninkan ka tagitaankiisa magaalada Manchester barteeda rasmiga ah ee Instagram-ka bay sawir markaasii like ku siisay isla markaana qoraal la soo dhigay ninka lagu hadlayay waxa laga dalbanayay gibi ahaanba isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester haa
waruuxa liri meesha meel la joogi karaya maaha isaga tag kooxdan waa koox dhimatay uma baahnid inaad sii joogtid oo markaa waqti la sii qaadatid waa waxa keenay markaas in la yidhaahdo baa la yidhi haa ninkan gibi ahaanba iska tag iyadu markay aragtay inta u soo dhowaatay bay markaasi Katia Avero dhab ay ku siisay Laigo macnaha walaalkaygii waan kugu raacsanahay dadka waxay tilmaamayaan isaga tag Manchester United oo meel la jooga maaha ayay ku leeyihiin xogii ugu dambeeyay marka waa kuwaaso ka waran caawa Salah rikoor weyn buu isagu gaari doonaa Maxamed Salah ayaa rikoor taariikhi ah isagu gaari doona isla markaana barta rasmiga ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu sheegay ninkan isagu inuu barbarreyn doono Roger Hunt oo hore u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhawaana dunida isaga hooleelay hadaba Villa Park ayuu isagu aadi doonaa isla markaana kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Steven Gerrard haligii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayay kooxdan la ciyaari doontaa isla markaana masalana afar kulan oo xiriir ah ayuu noqon doonaa isagu gool inuu dhalinayo isla markaana Villa Park ayuu rekordka ku gaari doonaa Roger Hunt ayaa rekordka sameeyay intii u dhaxaysay sanadkii 1963 ilaa 65 xogoo waxa intaa ku darayaan nadiyo kubadda cagta Liverpool ninka Mohamed Salah ee rekordka taariikhiga isaguna gaari karayo afar kulan oo xiriir ah in markaas isagu uu gool u dhaliyo Roger Hunt rekordka buu barbarreyn karaa shan kulan hadii uu ka dhigana isagaaba noqonaya haliga kooxda aan la loodin karin isla markaana cajiibka Muhammad Amamo baryahan wadugtiino Salah isagu lafsadiisa buuq far badan ba markaasii ku gadaamna oo mustaqbalkiisa ku aadana sheekooyinka waxay tilmaamayaan ninkan isagu waa baxaya ma baxayo buuq far badan ba markaasii ku gadaaman mustaqbalkiisa warar badan waxay sheegayaan ba inuu macsalaameynayo maxayta Paris Saint-Germain ama Bayt al-Malaki isagu inuu aadi karayo sida xoogihii ugu dambeeyay iyagu ay sheegayaan marka waan arki doonaa hadaba ninkii markaasi Haaland ahaa waxaad ogtiin City in markaasi isagu uu aaday isla markaana safkeedu u dhamaaday su'aal baa la isweydiiyey marka waxaa la yiri maxay ahayd sababtii keentay in nadii kubadda cagta Real Madrid wiilkan uu ku biiri waayo isla markaana Man City uu ku biiro xogoo horta aad bay u fara badan yihiin waxaan soo qaadan doonaa warbixin dheer ee shabakada Cadena Ser ee waddanka Spain iyo waliba xitaa mid kale AS isla waddankaasi laga leeyahay iyagu ay ka qoreen waxaa la yiri waxa jiray wadahadal u dhacay Haaland iyo wakiilkiisa intuu ifka joogay iyo waliba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez laakiin hal qodob ayaa sabab u ahaa Bayt al-Malaki in wiilkan isagu imaanay samarkan uu isaga tago xoguhu waxa intaa ku darayaan in 150 milyan uu isagu doonay ninkii ahaa Minariola in lagu daray heshiiskiisa isla markaana isagu la yiraahdo hadii wacdaro uu la sameeyo waayo kooxda Real Madrid 150 milyan baa la bixinayaa waana markaasi ka tagaya laakiin ninkan waa Perez xidiga wax kastuu yahayba naadigan waa Madrid iyada qabkeedii iyo weynida naadigan hadda ayay markaasi ceeb ku noqonaysaa laacib markaasi yaro hadda soo baxay in qodob ugu darsado wuxuu yiri Perez miiska ayuu markaa gacanta ku dhuftay baa liriyo oo yiri waxaas ma jiraan haddii aad Madridista noqonaysid oo Real Madrid aad ku biiraysid waxaad ku qasban tahay in markaasi shuruudeen aqbashid isla markaana ogolaatid marka Perez waxaas agtiisa kama soconayaan isla markaana wuxuu yiri anagu waxaan nahay malakiin inaad warkeena yeeshaan ama safkeenaad ku soo biirtaano ama markaas aad ka danaysataa odogina waa ka wada danaystay isla markaana ninka Haaland hadda waa Man City halka buu isagu aadaya waxa lagu leeyahay rajada laga qabo in aad kubadda cagta Arsenal u soo baxdo kaalin Champions League intee bay gaarsiisan tahay xoguhu waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Spurs Tottenham rajadeedu in marka aad u sareyso si la mid ah Gunners aad ugu dhowbo marka leego hadii ay badiyaan waxa leeyahay Janis Webber uu noqonaysaa Real Madrid markii uu kasoo tagay Martin Odegaard maxay raadeen ma taqaan Real Madrid ha waxa tagaysa koox oo khamiis ciyaareysa adigoo talaado iyo waliba arbaa ciyaari karaya hadda ugu dambeyn ninka waa soo noqonaya baliyo Martin Odegaard ayaa Champions League markaas ku soo noqon karaya waliba Arsenal kaalinta saddexaad inay ku dhameysto waxa Janis u haysataa 15.4 boqolkiiba marka la eego average ahaan kaalinta afraadna 68.1 boqolkiiba marka la eego kaalinta markaas shanaadna waxay u haysataa 16.5 macnaha afraadooda Champions League 68 bay haystaan boqolkiiba halka Tottenham kaalinta saddexaad 0.4 iyagu way ka haystaan kaalinta afraadna 16.5 kaalinta shanaadna waxay ku haystaan marka la eego 83 waxa Janis u haysta marka inay garaacaan
kooxda kubadda cagta ee Arsenal waana koox awood maxay waxaan ka aragnay Spurs koox salaan maheno Spurs Liverpool nafta ku calinaysay tusaalama United ayaa garwaaqsatay wixii hore uu sheegay ninkii ahaa Mourinho isla markaana waxay yiraahdeen waxaan diyaar u nahay inaan ku xaalmarino oo aan ku raali gelino ninka Ferdinand Haligi hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isagu wuxuu qirtay wixii markaa hore uga digay Mourinho isla markaana wuxuu leeyahay waad naga saxnayd diyaar baan ku nahay inaan kugu caana shubno oo ku xaalmarino imaamad ku saarno diyaar baan u nahay wuxuu madaxa dhaqanka waxa leeyahay adagu marka qofka laga qaldamo wuxuu leeyahay gacan buu tagayayo marka diyaar baan ku nahay baa le madaxiisa in la dul saaro marada uu leeyahay war waa marka naga gar leedahay sababta maxay tahay baa leeyahay nadii kubadda cagta United uu sheegay shaqadiisii ugu fiicnayd kaalinta labaad inay ahayd isla markaana wax la yaab leh buu ku tilmaamay waliba wuxuu sheegay waxyaabo badan dahagaysay inay ka dhacayaan wuxuu yiri Ferdinand waxay la tahay hadalkii Mourinho inuu ahaa mid saxnaa ani ahaan diyaar baan u ahay buu yiri halgelin aan bixiyo waana bixinayaa war Mourinho iga raalli buu yiri saan ku weeraray ogsoono marka de macallimiinta ixtiraareedada ugu dambeeyay baxay cadaadiska ay markaa kala kulmayeen haliyadii hore Manchester United tan ayaa ku muujinaysa wuxuu doonay buu yiri ciyaartoy inuu ka taqaluso anagu ma arkayna buu leeyahay markaa wuxuu leeyahay ciyaartoy markaasi lacag farbad iska qaadanaya qandaraasi oo waxa badan ay hor istaagay buu yiri mafia macnaha ka dhex dilacday kooxda kubadda cagta United iyo maamul aan indhal lahayn aan waxba arkayni marka leego nadiga kubadda cagta Liverpool xiddigeeda caanka Sadio Mane ayaa la tilmaamaya wiilkaasi in si weyn ay uga carodeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool sababtuna waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool inay maqleen heshiis dhexmaray isaga iyo waliba Bayern Munich madaxdeedu xuquuq waxay intaa ku darayaan in dhawaan ay ugu wada kulmeen Sadio Mane iyo waliba Bayern Munich Hassan Salah Hamidic ayaa la aaminsan yahay wakiilada ninkan jimcihii Mallorca ay ku wada kulmeen isla markaana ay ka wada hadleen ninka in bilaash lagu qaato heshiiskiisa wuxuu ku eegay 2023 hadda goor mid ka mid ah leeyahay Liverpool baa wuxuu lahaa inta Salah ka fikiraysan Mane baa idinka tagay warkii baa rumowayo Mane Bayern baa doonaysa wadahal beel la yeesho waliba xitaa waa meel aad u fiican ninkan markaas oo aan fici doonto inkasto xidiga badan isku boosiyeen ay markaasi jiraan laakiin Mane waxa la yeeyay nadiib kubadda cagta Bavaria ayuu aadi doonaa wakiilka qaybta gaasi maninka haysta Bayer ayaa la kulmay wakiiladiisa Hassan Salah Hamidic marka wanaarki doonaayo mid ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu yiri hadiiba uu Salah ka tago Liverpool aad bay markaasi iigu noqonaysaa maalin murugo ah mid kale wuxuu yiri hadii uu ka tago Salah marka Mane Bayern uu aado waa iska murugoon doona waa iska ooyin doona ba mid yiri mid kale wuxuu yiri warse way war kord muujidaa buu yiri jaranjada meesha ugu sarreysa inaan iska soo tuuri doona buu leeyahay haddii Bayern markaas ku dadeedina aadid macquul ma buu yiri seen ogaadaysa taageerayaasha Liverpool waxay yiraahdeen warse waxba ma dhaantid baa la yiri adiga Salah ha markii hore aad lahayd Salah waa ka roonahay waa seeso dadka tagtid waxa la yiri adigo waxaan macquul ma aha aad baa ugu carurina bay yiraahdeenno marka reer markaas Liverpool waa ka caroonayaan ninkii caanka ahaa wiilka Sadio Mane. Ciyaar kala saarid ba ciyaari karayaan Liverpool iyo Manchester City. Ha sidee bay ku ciyaari karaan soo ta Manchester City iyada hoggaankeysa dadan ku sheegaya. Waa la kala saaraya ciyaar play-off oo ciyaar oo horyaalka lagu kala saarayo Liverpool iyo Man City baa jiri doonta marka leego. Waa waxa dhici karaya. Hadaba sidee ku dhici karaan scenario baan eegi doonaa. Scenario ay ku dhici karaan waxa lagu leeyahay natiijooyinka 10ka bisha May Liverpool waxa la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laba gool iyo waxba Liverpool baa ku adkaanaysa. Maalinta ku xigtay 12-kana Wolves baa la ciyaari doonta Man City waxaana Wolves ay ku adkaan kareysa laba gool iyo gool halkan gool darada City ka soo gaareysa kulanka ku xiga West Ham bay la ciyaaray gool iyo xubay kaga adkaanayaan shan ku xiga Liverpool waxa la ciyaari doonta iyaduna Southampton laba iyo xubay ku adkaanaysa kulanka ku xiga Wolves waxa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee marka Liverpool saddex iyo waxba Liverpool ku adkaanaysa kan ugu dambeeyay Man City baa saddex iyo waxba kaga adkaanaysa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa farqiga dibcuhu iyo goolasho markaas waa ka sinaan kariya 38 kulan waxay noqonaysaa Liverpool markaas inay badeysay 28 halka 90 kulan uu noqonayo Man City shan barbar bay u noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi City laakiin Liverpool 8 barbaraha badila sanad dhexdaana saas bay ahayd barbaraha 7 barbaro mu aha ma garanay Liverpool sanadkii halka dhibic looga qaaday barbaraha mar walba hada fiiri Liverpool laba jeer kaliya baa laga bediyay ka waran City na
waxaa laga badiyey markaas 4 bay u noqonaysaa markaas. Hadaba golasha laga dhaliyay waxay noqonaysaa min markaas 23 94 bay mid kasta dhalisay 27 markaas way leedahay gool markaa gool ahaan mid kastaba 29 dhibic bay haysta mid kastaba. Tani waxay keenaysaa marka in kaalinta koowaad lagu dagaalamo isku dhibac la noqdo. Maxay keenaysaa marka in playoff la aado ciyaar marka kala saarida ama lagu kala reebayo la ciyaaro marka leego. Waan arki doonaa sidaas baa leeyahay. Waan arki doonaa. Hadaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea macallinkeeda Thomas Tuchel ayaa si weyn uga caraysan qaabka xidigiisa u tobaranayaan isla markaana qaabka xidigaha markaasi u doonayaan inteeda u soo ceshtaan. Wuxuu leeyahay war nafis weelo dagaalama buu leeyahay. Maxay tahay sida markaas u doonka u ciyaareysan tobabarka aad buu markaa isagu u weeraray baa la yiri sababtoo ah wuxuu u arkayaa nadiga kubadda cagta inaysan ahayn kuwa markaasi Liverpool la tartami karaya sababtoo ah 14 bisha Liverpool bay la ciyaarayaan. War wuxuu yiri Liverpool baa la ciyaareysa sabtida si wax wadaan nafis geliyo dagaalama buu leeyahay ninkii markaa Thomas Tuchel ahaa laacibintiisa buu la hadlayaa. Richard Keys ninka la yiraahdo barnaamij ka soo saara Bein Sport qaybta Ingiliishka wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea-ay 3 dig soo qaado Ingiriis iyaguna Ingiriis baa waalay. Harry Maguire oo markaas hadda koox qaadanaysa Chelsea iska dhaafay ma koox qaadanaysa baa jirta Harry Maguire. Harry Maguire iyo Harry Kane Declan Rice soo qaata buulay si safkiina aad u adkaysan. Taas buulay oo ninka loo Ingiriis isagu taas buulay ayo. Marka nin Harry Maguire qaadanayo aniga meel kuma ogiye. Aday ku taala. Man United waxay ka shaqeynaysaa heshiiska Van der Gaag kaas oo markaas Ajax kaga iman doona isla markaana qaybta tababarka macallin Erik ten Hag ayuu ku biiri doonaa. Van der Gaag xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan nadiga kubadda cagta Manchester United safkeeda in markaasi uu isagu markaasi ku biirayo Van der Gaag. Erling Haaland shalayto rajabada caafimaad kaga gudbay Dortmund dabcan waa warkaas way qiratay marka la nadiga kubadda cagta City todobaadka baan rasmi noqonaysa sheekada. Hadda waxa uu iska dhamaaday laacibkan City baa iska leh sababtan waxay leeyahay hadda marka la gaaro kaliya u saacabtumaya taageerasha kadibna markaas waa lagu kala tagayaayo habeenkii hadda ama isniinta waxa laga yaabaa in la ilaamiyo marka in kaliya markaas isagu todobaadka ninkan uu sagootiyay buu doonayaa isagaana doortay baa leeyahay waqtigan laakiin labadanaad waa dhameysteen wuxuudu kaliya heshiiskan la shaaciyay baa dhiman marka waxa la yahay 60 milyan ilaa 70 milyan bay u dhaxaysa lacagaha marka leego marka Man City waa kaayo laacib cajiib ah iyadu heli doonta ninkii kala baawan in yaab badan isagu moogtahay. Warkiisa la talo isagu yiri Pep Guardiola wuxuu yiri horta inta qoslay uu qoslay uu ku qoslay wuxuu yiri horta wuxuu yiri ninka ninja minisii ka soo baxay waay ninja minisii ka soo baxayne oo la soo reeyay malaha saameyn bay ku yeelatay buu yiri maskixiyan wuxuu yiri Madrid ay ku soo sameysay san waa lille waay buulay anaga wax kale oo aan qaado ku tilmaami karo ma jirto nin waashaba ii keenay sin buulay dik in caafimaad qabin ay wadina umalinay. Sidoo kale Jurgen Klopp ayaa ugu qoslay marka warkii soo qaaday xidigii tobar kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu u shiday jaashad weyn buu ina keenay markaas uu yiraahay muujeedan buu yiri ninkii Pep Guardiola waxaan buu leeyahay energy is geliyo horyaalka ii keenay buu yiri war horyaalka ii keenay buu yiri idinka dhiig isku yaala maxay tahay buu yiri idinku marka intaad dagaalamaysaan oo haddana aadan waxba keenin war dagaalam shaqeeyay buu leeyahay wuxuu yiri anagu ma joojin doono inaan rumeyno inaan samayn karno horyaalka inaan keenno ma joojin doono buu yiri marka wacadka buu isagu marayay waan arki doonaa ninkii Mbappe waxaa lagu arkay magaalada Madrid ee waddanka Spain xogii ugu dambeeyay idaacadda kadina kubbe waddankaasi Spain iyadoo ay baahaysay waxay ku sheegaysaa Mbappe isaguna uu joogo magaalada Madrid ee waddankaasi Spain waliba xitaa waxaa la socda qaar ka mid ah xidiga saaxiibay yihiin xoguhu waxay intaa ku darayaan ee isla markaana xidiga dhowr oo saaxiibadiisa ayaa la sheegayaa in safarku ay ku weelinayaan. Hadaba magaalada Madrid wiilkan lagu arko xidiga PSG ka tirsana la sheegay inay la socdaan waxay ka dhigantaa baa layidhi naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG ninkan inuu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta uu isagu ku biiri doono kadina kubba sawirkan soo bandhigtay waana sawir muujinaya in ninkii haal markaa ahaa Mbappe uu malakiyeesi yahay baa layidhi idaacadda kadina kubbe waxaa la socday xitaa Ashraf Hakimi oo saaxiib ahaa inuu PSG ka tirsan yahay marka Ruan Baed markii safiirkooda Real Madrid Carlos isagu sheegay Mbappe waa imanaya markii su'aal loo weydiiyey nadiga kubadda cagta Barcelona Street laacib oo ka tirsan safkeeda ayaa ka tagi doona oo Luke De Jong uu ku jiro ninkii Frankie De Jong ahaa isagu ku jiro Oscar Mingiz uu ku jiro Dusty uu ku jiro Kalum Lengle uu ku jiro Nito uu ku jiro Samuel Umtiti uu ku jiro Ricky Puig Memphis Depay iyo Brathwaite hata Griezmann iyo Coutinho kuwa kala mahda ku maqan iyagu ay ka mid yihiin. Hadaba waxaan ku sheegi doonaa Fernando
Manso waa ninka baska u wada naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Ha 15kii sano la soo dhaafay baska isaga waday. Odayga duqa ka waran 15kii sano ugu dambeeyay wuxuu ka badan yahay inta jeer ee final isagu u tagay Champions League naadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona inta jeer ee finalka iyagu tageen iyo Fernando Manso inta uu tagay Fernando Manso baa badan baa lagu leeyahay. Ha tasbiile ta rekordka waa kulaaniga maaha. Wuxuu lagu leeyahay darawalka ama gaariga ninka u wada baska kooxda kubadda cagta Real Madrid ee darada markaa uu ku dhigana Modric inta jeer uu final u tagay 15kii sano ugu dambeeyay inta ay tagtay kooxda kubadda cagta Barcelona inta ninka uu tagay baa badan marka maxaa laga qaban karayaa waxba kama qaban karayaa marka maane nadiyo kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa doonayso rabta safkeeda inay geyso dakhii waxa lagu leeyahay 2020 badbaado buu isagu sameeyay badbaadina Premier League 2022 haduu haysan la difaac xoogan United meel wanaagsan bay ku dhameysan lahayd. Conte 6 gool baa laga dhaliyay waana tiradii ugu badnayd. Lagama dhaliyeen. Alisson iyo waliba markaasi Arnold ninki ahaa Ederson labada marka la isku daro 120 badbaadii bay sameeyeen. Ka waran. Haa ninka Mr. Harry Maguire waa meesha ka shaqeysanay. Cadawga koowaad ee dakhiya. Haa dakhiya cadaw kale ma qabo. Illa Harry Maguire mooyane. Si shar galay saaxiibada la wadaag. Salaam.